وزير كحيقين كوزارة عافيمات كسومالان ليبان يوسف عثمان أي داف ري مشروع هو يد يدلانكا إلى قمة عدري شاين مناسبة فريتان كمشروع عاسي أي وحكة سوقيب قل مسؤولين توزارة دورمرين تعافيمات كا هي هيدها شقدة دو ليهن وزارة عافيمات كا وعنا برنامج كاسي عافيمات كا على جسو كردي الدقموين كبكي لغهاي يبو هذا وعنا جورين الكاسي كا هذا قار كمدة مسؤولين توزارة عافيمات كي يسرى كل كلاه مشروع اللي كبير هي مشروع الشعب أرض هانتي مشروع اللي بدر يري هو يري الله مشروع اللي قبل ما يمركي هراء أدينا سيد يرو جود بدر مرنا وقبل ما يدو هذا شوي إلا كفر كنا يوم برشيد أسي كنا كان بيجي أسي مشروع عن سيد سبا waxa wadaysa oo mas'uuliyiinta hay'adaha ay shaqada dhow wada leeyihiin wasaaradda caafimaadka waxa ayna sheegayna wasaaradda caafimaadka kala shaqeyn doonaan horumarinta caafimaadka gabagabadii waxa ay soo gurahalkaasi ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Liban Yuusuf Cismaan isagoo ka hadlayna wuxuu yiri dukuhagto inaan idin kala soo qayb galo taafurka program Shine oo ay si guud u maalgeliso dowladda Ingiriisku ay isla horumarinta development TVD oo ujeedkiisu leeyahay in la horumariyo oo la xoojiyo adeega caafimaadka aasaasiga ah good hand at Murid Somala, Yagaran, Gobladan, I buy program as special Kayo. Was out of the Roberta Afimata, you may have been at Murid Somala, but have priority no up in a Delta, Kurakan, Chumurid Somaliland, I Helan Afima, Kobahai Chugan, Yahilika Ubahdamba, Yido and dhaqaale badan ama culays badan oo ku hayaa maaliyadeed aanu ku hayaa lagu xidhin halkaas ay doonaa hay'adaha ay naga caawiya hawsha ay naga taageeraan iyo dawladda ay naga taageeraan aad bay ugu mahadnaqaynaa laakiin heesiga iyo ku hayaa hadafka guud waxa weeyaan inay gaarno caafimaad ku hayaa halka hoose ka soo bilowmo oo qaybta primary ga aasaasiga ka soo bilowmo oo Soomaaliland aan gaara tan qayb bay ka tahay waxaan ku dardaarnaa hay'adaha ku hayaa fulinaya implementing agencies ka inay xil weyn iska saaraan in adeegyadaas ee kooxay sidii loo baahnaay u gaaraan oo u shaqeeyaan programkaas inta socdo degmooyinka laga fulinayo ee lagu hayo iyo Bakii iyo Buhole ku jiraana inay la shaqeeyaan hay'adaha iyo wasaaradda caafimaadka si dadku ay u heli lahayd adeegga sida ugu hufan Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo Star TV Hargeysa.